السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جو رحمة يوسف جمعة كسول وهذا ورك هبين تي في قرن كقضب ذين أنا وحاجوا وين وزير كجديد كي دولستا وذا حكومة فدرال كصوماليا وحركة كجري قيبتا تيرمينال كجرون كديار ذا مجال ذا بلدوين وزير كعفيمات كحكومة فدرال كوحفيز كي كقابلي وفد كصعداء دل كيسويد أنا وهو جامين يا صفير كصوماليا دل كاسي ciidan ka amniga oo fashiliyay kooxaha argagixisada oo doonayay in ay ku dhibaateeyaan shacabka ku nool degmada Daynile. Wararka dibadda aan idin haynana waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda dalalka Shiinaha iyo Iran oo ka wada hadlaya heshiiska hubka nuclearka iyo madaxweynaha Turkiga oo booqasho ku maraya dalal Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Qodobada ay qodobo kale dhamaystiran goor dhow insha Allah. Habeen wanaagsan mar kale warkii oo dhameystiran. Wasiirka gaadiidka ee duulista wada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xariga ka jiray qaybta terminalka garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyn. Injineer Duraan Axmed Faarax, wasiirka gaadiidka iyo duulista wada xukuumadda federaalka ayaa xariga markuu jiray kadib la hadlay warbaahinta qaranka. Marka diiraa yiraahdo waxaan markala raadinaynaa mahadcelinno dadkii ka soo shaqeeyay hawshan. ama kan xamaradu buuxsamo u bato ama dhibaato kale ay timaado maalay ku soo leexan karaan inay noqoto annaga muhiim bay u tahay aad ay muhiim u tahay. Wasiirka caafimaadka dalka ayaa xafiiskeeda waxa ay ku qaabishay wafdi ka socda dalka Sweden oo uu hogaaminayo safiirka dalkaasi u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fuziya Abikar Nuur ayaa ka hadashay ujeedka ee wafdiga ay u yimaadeen. waxaan joognaa isbitaalka Martini waxaa saakay noo yimid wafdi ballaaran oo ka yimid dalka Sweden. waxaa la socday safiirka Sweden u jooga Soomaaliya, agaasimaha guud ee hay-adda guud ee caafimaadka Sweden, ku-xigeenkiisa ee khubarada Soomaaliya oo la shaqeysa, iyo wafdi kaloo ka socday SIDA. waxay u yimaadeen booqashadaas waxaa la socda wada shaqeyn dhow oo ka dhexeysay hay-adda guud ee caafimaadka Sweden iyo macxadka caafimaadka ee Soomaaliya oo dhowaan la aasaasay, inay u kuurgalaan iyo howlaha aan bilownay iyo sidii ay maaragtay inoo wadajir loogu wada shaqeyn lahaa in macxadka caafimaadka qaran ee Soomaaliya kor loogu qaado. waxay booqday wasaaradda caafimaadka, isbitaal Martini, waxay muddo labada beri oo soo socota shaqo la yeelan doonaan agaasimayaasha kala duwan wasaaradda caafimaadka federaalka iyo isbitaalada daraktiradooda. waxay rabaan in ay runtii ay nala wadaagaan khibradahooda iyo meelaha ay soo mareen iyo sidaan annaga kor ugu qaadi karno macxadkan caafimaad qaran ee Soomaaliya oo mar dhow la aasaasay. waxaana rajaynaynaa insha allah inuu guul ku dhammaado wada shaqayntaas iyo safarkooda shaqo ee u yimaadeen. waxaan aada uga mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka runtii iyo saaxiibadeed oo runtii si fiican usoo dhaweeyay agaasimaha isbitaal Martini Dr. Cabdirazaaq Jalaaluddin oo runtii yacni si waadax ah uga sheekeeyey waxyaalihii dhacay sanadkii hore ilaa iyo sanadkan covid cudurka covid saameyntuu leeyahay iyo meelaha lasoo maray. maasha allah shaqo fiicana la qabtay. wadankeena waa wadan iska ma aragtay tabartiisa aysan la ekeen wadamada na kaalmeynaayo wadanka saaki noo yimid, laakiin runtii dadaalka la maray iyo waxyaalaha sameeyey waxay ahayd wax runtii ay aad iyo aad ay uga farxeen. annagana waxaan rajaynaynaa insha allah meesha inaan kasii dhaqaajino oo aan guulo ka gaarno. ka amniga qaranka ayaa waxay fashiliyeen miino kooxaha argagixisada ay la doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir. gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta. waa markii aan soo aadnay maalmoodii kormeerka ahay
gudoomiye Jacfar ayaa tilmaamay in amniga deegaanada maanta uu kormeeray mas-uuliyad ka saaran tahay maamulka degmada. Shacab ay dhibaato karaan ma jiraan. Ciidanka oo dhan hadda meesha wada jira, shacab la socdeen, howlgalku waa wada aadin. Ayagaa wada shacabka ayagaaba naga horeeyba oo noo sheegaya. Saaka hadda meesha miinada ka qarxiyaan ayaa noo sheegeen. Waxa dhan oo meelaha ay dhigaan inay miinooyin kale oo soo hartay oo tabar kale ay ka dhammaatay. Shacabku ayagaaba noo sheegay, waana la socdeen qaybo ka mid ah. Marka shacabku ayaa ay darawo in laga fogeeyo walaayadan. shacabka meesha degan hore noogu sheegeen in wadooyinka ay miinooyin gelgelinayaan wadooyinka dhan oo lasoo maraa. Marka saaka waxa anagu aragnay iyo qaraxa ay meesha ay ka qarxiyeen waxay ahayd waxay ay noo sheegeen dadka shacabka. Dowladda Talyaaniga ayaa xabsiga dhexe ee Xamar waxa ay ka hirgelinaysaa qeyb haweenka lagu xiro. Jeneraal Daahir Cabdul Raag ee Talyaaniga wafdiga kadibna waxa uu la hadlay warbaahinta. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Oktoobar, waxaa lagu qabtay xaflad xabsiga dhexe ee Xamar, taasoo lagu daahfurayay mashruuc dayactir ah oo looga sameynayay qaybo ka mid a xabsiga dhexe. Waxaanu ku heshiinay hay-ad ka socota dowladda Talyaaniga iyo taliska ciidanka iyo aniga oo ah taliya xabsiga inay dayactir ay ka sameeyaan xabsiga qaybo ka mid ah. Dhowr qaybood ayaa loo qaybiyey. Hadda waxaa la dhameeyey qaybta koowaad oo ah xafiisyo, guri oo la seexdo, gabdho seexdaan, iyo qayb loogu talagalay in lagu daweeyo maxaabiista. Waxaa hadda qaybta labaadna noogelayoon ku ballannay, iyaguna ogolaadeen dokumentigana aanu siinay, cabirkii saaskii dhulka inay ka qaadeen. Qayb kale oo loogu talagalay dadka soo booqda qaybta gabdhaha, meel ay ku arkaan faamilkooda, ay kula sheekaystaan, ay waqti kula qaataan. Taasna aydan hadda ayaa la bilaabi doonaa, waa wejiga labaad. Laakiin wejiga hore oo qaybta xafiisyada iyo gurijiifa waa sameynay. Intaas ma ku kala hadli doono sida aan ku heshiinay inayna siiyaan qalab hale ama agab kale oo ciidanku u baahan yahay, inayna siiyaan lagu taakulayaan. Ayagana waa ku heshiinay, waana naga ballan qaadeen, waana ka sugaynaa. Kulan loogu ducaynayay Allah uu naxariistay Dr. Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyihii Akadeemiyada Goboleedka Afka Soomaaliga oo ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdiqaadir Nuur Maax ayaa sheegay in marxuumka loo sameynayo taariikh gasha xusuusta Soomaalida. Maxamed Daahir meel ha loogu magac daro. Weliba Akadeemiga Goboleedka hadda dhismaheedu uu gabagabada yahay meel muhiima oo wanaagsan, arrinta ha laga tashado, meel ha loogu magac daro magaciisu ha haro. Dadkii uu soo saaray way nool yihiin, ururadii iyo naadiyadii uu sameeyeyna way shaqaynayaan. Marka magacaana in meel loogu daro magaciisii uu noo jiro oon aragno, oo marka arrimahaas oo kale lagu jiro uu ka dhex muuqdo, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu xil ka qaaday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Hoose iyo ku-xigeenkiisa isagoo magacaabay gudoomiye cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafdi Gareen ayaa xilka ka qaaday gudoomiye hore Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD iyo ku-xigeenkiisa amniga.
wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha koonfur galbeed ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka shabeelada hoose loogu magacaabay maxamed cabdiraxmaan nuur halka gudoomiye ku-xigeenka amniga shabeelaha hoosena loo magacaabay axmed cumar maxamed gudoomiye hore ee gobolka shabeelada hoose cabduqaadir maxamed siidi ayaa xilkaasi loo magacaabay 16-kii bishii noofeembar ee sanadkii tagay 2020-ka waxauna xilka hayay muddo 11 bilood ah isagoo bedelay gudoomiyihii ka horreeyey ee ibraahim aadan cali najax madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa maanta furay kulan wadareedka golaha wasiirada maamulkaasi madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa wasiiradiisa waxa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kulankani oo socon doona muddo 3 isha ah waxsanahay maanta kulankan tabeelihiisu halkaa ku dhegan yahay oo golaha wasiiradu ay ku qaadanayaan qoysweydaarsi wax kala kororsi barashada maamul wanaagga iyo ajanda dheer oo 3 maalmood soconaya oo halkan laynoogu soo diyaariyey aanan isleeyahay inaan u yeelano khubaro noo kordhiya aqoonta aan u baahannahay talada aan u baahannahay iyo waxa ay nagu kordhin karaan wax la dhiso waxa ugu fiican waa bini aadamka basharka in derbi la dhiso iyo in guryo la dhiso in qofka la dhisaa kasii macno roon waa fursad u baahan inuu qof waliba ka faa'iidaysto waqtigeedana aan ilaalino waxaan u mahadcelinayaa macadka iyo khubarada soo diyaariyey ee lajarada kulan loogu timid nala wadaagaysa aan kala faa'iidaysanayno loo faa'iidaynaysa wixii aqoona ee u baahan inaan ku dhisno awoodda shakhsiyadeed ta dowladeed iyo ta mas-uuliyadeed intaba mudan ayaa liya mar weyn golaha halka fadhiya wasiiradu waa golihii fulinta ee maanta uu ku dhacayay xilka iyo mas-uuliyadda jubbaland iyagana ay saareen mas-uulla ay ka ahaayeen markay jubbaland mas-uuliyaddoodu saaran tahay waxay qayb ka yihiin mas-uuliyadda guud ee soomaaliya waxay qayb ka sii noqonayaan midda guud ee inta ay nagu xeeran ilaa ay bini aadamnimada gaadho marka waxaad ogaataan shaqada inoo taallaay inayna ku koobnayn qof walba meesha uu joogay aad ogaataan waxa aan ku fadhina inay nahay hay-addii fulinta ee maanta jubbaland shaqadeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay ku dhacaysa inta aanan u gelin waxaan rabay inaan wax yar ka sheego maalmo dhaweed waxaan wasaaradaha kala hadlayay soo gudbin ku saabsan tii oo caradoodii iyo wixii koonsaanaya ka jira taa dib baan u soo gudbin doonaa haddii ilaahay idhaahdo intaa sibinaarka ku jirtaanna waan sii diyaarin doonaa shirka wadatashiga qorshe ee wadareedka 2021 ilaa 2022 ee istaraatiijiyada xalka waara ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi shirkani ayaa waxa uu socday muddo 3 isha waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka galbeedowga kule waag balaanka iyo inaan dib noola soo wadaagtaan mar kale isagoo isku kooban kadib haddana aan mar kale u bandhigno insha allah khubaradanada iyo advisorada iyo waxaan heli karno mar kale isu keenno waag balaanka aan finalis garayno kolley waa jiri doontaa mindhaa mar kale la isku imaan doono oo lasoo afxiri doono istaraatiijiyadaas ayaan lagu shaqayn doonaa insha allah iyadan fan u raadi doonaa marka u dambeysa halka awal qol walba waxay rabtaan u keeni jirto marka aad aan kugu mahadcelinayaa waa aad aad u mahadsan tihiin shaqo fiican ayaad qabateen sida hadaaya cumar ka dhawaajiyey meeshii awal laga xisaabin jiray soomaaliya oo dhan aniga galmudug ma dhahay soomaaliya oo dhan meeshii laga xisaabin jiray qoriga iyo imisaa dhimatay hadda waxaan rabnaa inaan ku bedelno la badbaadiyey
jiray xal waara loo helay si ay wax u bartaan ay heer u gaaraan. Waad mahadsantihiin tiimka dhammaantiin, kulley inta aan nool nahay qof walba intuu nool yahay wax qabtaaye. Waxbaan qaban doonaa cid walbo meeshaan saameyn ku yeelatayna hadduu alla idmo insha allah saameynteeda way ka muuqan doontaa. Kreditkana dee in macnaha lagu sheego waxaa ka weyn in alla agtiisa lagaa maxaa dhihi jiray ajar iyo xasanaad aad kaga heshid. isla markaana lagu guuleystay in wax muuqda laga soo saaro. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan inkala dardaarmayaa barnaamijka xalka waara wax ku siman hal wasaarad ma aha, waa wax dadko dhan ay qayb ka yihiin. Hadday noqoto dowladda, wasaaradaheeda kala duwan, wasaarad kastahay roolay ku leedahay, kaalin buuxay ku leedahay oo waafaqsan mandatekeeda, hay-adahana kulli waxay ku leeyihiin, iyagana qayb bay ku leeyihiin. Xalka waara keliya waxaa lagu gaari karaa in gacmaha la isqabsado dowladda iyo bahwadaadkeeda, hay-adaha la shaqeeya iyo deeqbixiyaasha. Sidaas ayaana ku gaari karnaa inaan dadkan uga saarnay dhibaatada ay qabaan. Laakiin waxaa muhiim ah dowladda inay mar walba hoggaanka yeelato. Mar walba waxaa anaga aan taageeraynaa haddaa wasaaradda qorsheynta nahay in dowladda galmudug ay noqoto, dowladda hogaaminayso in xalka waara laga fuliyo deegaanka, hay-aduhuna ay ku daba saftaan. Marka insha allah annagana waa in kala shaqayn doonaa, mar labaadna waan soo noqon doonaa. Warka habeenay TV ga qaranka ayaa daawanaysaan imikasa wararka dibadda. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Iran iyo Shiinaha ayaa waxa ay ka wada hadleen heshiiskooda hubka nukliyeerka Iran. Wasiirka arrimaha dibadda Iran ayaa kulan wadahadala waxa uu la yeeshay dhigiisa Shiinaha, waxayna ka wada hadleen heshiiska nukliyeerka Iran oo ay barbar socdaan heshiiska labada dhinac ee horumarka gobolka iyo kuwa caalamiga ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Iran. Labada diblomaasi ayaa ugu sarreeya labada dal, waxayna ka wada hadleen qadka telefoonka, xaaladihii ugu dambeeyey, qorshaha wadajirka ee waxqabadka, iyadoo wasaaradda ay sheegtay bayaanka in magaca rasmiga nukliyeerka la shaacin. Dhinac kale, wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo laba geesood ah, kuwa gobolka, kuwa caalamiga, oo ay ku jiraan xiriirka Iran iyo Yurub, Afghanistan, iyo wada xaajood ku saabsan qaadista cunuqabateynka hubka ee Iran. Ugu dambeenna, madaxweynaha Turkiga ayaa booqasho ku maraya dalal ay ka mid yihiin Afrika oo ay ka mid tahay dalkeena Soomaaliya. Turkiga oo xoojinaya xiriirka uu la leeyahay wadamada Afrika ayaa maanta oo Axad ah waxaa dalka Angola uu ku tagayaa safar uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaana booqashadiisa ugu horeeya uu ku tagayaa Angola, waxaana xigi doona wadamada Nigeria iyo Togo oo ka wada tirsan gobolka. Turkiga ayaa horey mashaariic waaweyn ugu hirgeliyey wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Ghana iyo Rwanda. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka hirgelisay saldhig ciidan oo lagu tababaro ciidamada Soomaaliya, iyada oo Turkiga sidoo kale Rwandana ay ka hirgelisay fagaaro weyn, halka Ghanana ay ka hirgelisay masjid weyn oo ay ku tukan karto ugu yaraan 400,000 oo qof. Sidoo kale Turkiga ayaa waxay dhistay mashruuc ku kacaya 400 oo kiilomitir wadamada baabuurta dhulka ee u dhexeeya dekedda Jabuuti ilaa caasimada Itoobiya ayaa sababa maalgashiga mashruucan. ayaa waxaa sababay in dowladda Itoobiya oo aan ahayn dal bad isla markaana loo marinayo ganacsiga dekedda Jabuuti. Kuwani waa qaar ka mid ah raadadka sii koraya Turkiga uu ku leeyahay wadamada Afrika, iyadoo ay xukuumadda Ankara ay xoojinayso 20-kii sano ee lasoo dhaafay sida ay uga dhawax muuqan lahayd gobolka kadib markii ay tartan kula jiraan quwadaha reer galbeedka iyo kuwa Mareykanka uu ka mid yahay. gudahan halkoo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inagaynsa anigoo Raxmiis Jumcaale idin waramayo waad ku mahadsantihiin daawashada.